maamulaha dugsiga hoose dhexe ee degmada garada gaxamud aadan xaaji xirsi oo ay saaka booqdeen qaar ka mid a warbaahinta ka howlgasha degmada garadariya ayaa sheegay dayac iyo burbur soo foosaaray dugsigaasi, sidoo kalena wuxuu maamuluhu baaq u diray qurbajoogta degmada garadaga iyo wasaaradda waxbarashada somalilan oo uu ku baaqay inay gacan ka soo geystaan dugsigaasi. Dhanka kale, maamule aadan xaaji xirsi wuxuu tilmaamay inaanay soo gaarin buugtii manhajka waxbarasho ee uu dhowaan madaxweynaha somalilan ugu deeqay dugsiyada dowladda somalilan, kuwaasi oo dhammaanba soo gaadhay degmooyinka iyo gobollada dalka. Gaaban oo ku saabsan dugsiga hoose dhexe garadag, anigoo ku hadlaya magaca maamulka dugsiga hoose garadag, waan salaanayaa dhammaan cidda ay khusayso wareysiga kan aan ka sii daynayo miidiyaha, kaasoo ah baahiyaadka iskuulka, macalimiinta iskuulka, sida ay ugu soo urureen iskuulka dadweynihii abaaruhu waxyeeleeyeen iyo dadkii abaara. Iskuulka waxaa dhigta 700 arday, 10 fasal buu ka kooban yahay, waxna la dhisay 4 fasal 1957-dii, kuwana labana waxaa la dhisay 2005-tii, labana waxaa la dhisay 2007-dii, labana waxaa la dhisay 2014-kii oo keer baa dhistay labadii ugu dambeeyey. 4-tii hore fasal ee hore aan u sheegnay iskuulka waa dhisan yihiin, waana baaba. Awooddeeduna hal mid baanu kulley aanu wax ka qabanay inteeda aanu magaalada iyo waayeelka wax wadadnay, ilaala 3 fasal iyo xafiis baa deertu naga dunsan, ardaydeediina aanu dhigan oo wax ku dhigan. Sidaa awgeed, wasaaradda waxbarashada iyo dowladda iyo jaaliyadahaba waxaanu ku codsanaynaa, inkastoo lagu jiro xilligii lagu jiro dayrta oo roobabkuna ay daayaan, baahiduna ayna tahay mid annaga naga taweyno maanta aanaan awood u lahayn in nala caawiyo oo iskuulka fasalada dhisan aanu ay wax nagala qabtaan. Taas anagu niyow xukuumaddana buugtii manajka ee dugsiga hoose dhexe madaxweynuhu qeybiyeyna, haddaanu nahay degmada garadag anagu ma hayno, waa nalaga qadiyey, celceel gaaba lagu qeybiyey, celefe nooma soo dhaafin, weli waa sugaynaa. Dee waxaa nala ku yidhi waa imanaysaa iyadana, waa in naloo soo dadaalo, ilaa waxba ma hayni, waxaan wax ka dhigno ma hayni, taana waa in naloo soo dadaalo. Waxaanu markaa leenahay baahida markaa adeernahaysa ay taagan waxa weeye, dadkii oo kusoo ururay iskuulkii oo dadweynihii oo ahay noqdeen dad eeriyada ku caydhooba dhan baa kusoo ururay, labada gelinba waa dhignaa, gelinna 500 baanu dhignaa, gelinna 200 baanu dhignaa, 700 baanu dhignaa, ilaa 300 oo qofna meel wax loogu warra waaba erinaa, waxna naadir wax meelba ma hayno oo waa u taagweyn. Sidaa awgeed, waxaan filayaa waxbarashadu waa furaha nolosha, nolosha waxba qiima yeelan mayso hadday waxbarasho weydo, dadkuna haddaan aqoonta iyo jahliga aqoontiisa kor loo qaadin, jahligana lagalaga dagaalamin, waxay noqonaysaa inuu noqdo xayawaan oo kale. Sidaa awgeed, waxaanu codsanaynaa mar labaad iyo mar horeba waanu sheegnay in nalaga caawiyo in fasaladaas dhisan yihiin, awoodna aanaan u haynin, hadday xukuumad tahay iyo hadday jaaliye tahayba, intii aanu qaban karaynana anagu waanu qabqabanaa. Wax weyn oo ka sii weyn baynu qaban karaa, ciyaalahaynu wax isu saaro waa ognahay, ciyaalahaynu qaban karo waa ognahay, iskuulkiibaanu markaa anagu wax u doonaynaa aanu sheegno, waxna nalooma soo dhaqsado, hadday jaaliye tahay nalooma soo dhaqsado, haddii ay tahay xukuumad hadday tahayna ciidana nooga soo dhaqsato. Inkastoo dhowr jeer ballanqaada nooga sheegay, misena waxaa kama aanaan arag. Sidaa awgeed, waxaanu codsanaynaa bari in baahida intaa leeg nalala arko, waxna nala kala qabto, hadday xukuumad tahay iyo hadday jaaliye tahay iyo haddii ciddii daneeyaasha ay tahay. Geesta kalena, qaar ka mid a ardayda wax ka dhigata dugsiyada ayaan dareenkooda wax ka weydiinay baahiyaadka dhabta ay ka jira iskuulka. Qaar baa dibadda ku dhigata kuraasida. Waxaan kaloon sheegaynaa iyadoo dad aad iyo aad u tiro badan dibadda ku dhigtaan, laakiin sidaa awgeed waxaan sheegaynaa madaxweynaha qaranka jumhuuriyadda Soomaaliland, wasiirka waxbarashada, inuu wax ka soo qabto arrinta. Muuse Bihi Cabdi iyo wasiirka waxbarashada.
waxaan leenahay in iskuulka dad arday badan baa ku dhigtay dibadda, waxay u baahan yihiin hooy ay ku dhigtaan iskuulka iyo kuraas badan ay ku dhigtaan. Walow se wasiirka wasaaradda waxbarashada Soomaaliland uu ka mid ahaa wafdidii dhowaan madaxweynaha qaranka Soomaaliland ku timi magaalada Burco ayaa haba yaraatee ka muuqurtay inuu soo cagadhigto gobolka Sanaag. Cabdi Salaad Jaama, Sahan TV, degmada Garadag. Dhankooda qaar ka mid ah ardayda dugsigaasi ayaa uga tusaaleeyay baahiyaha kala duwan ee uu tabayo dugsiga hoose dhexe ee degmadaasi Garadaga. Waxaan kaloo sheegaynaa iyadoo dad aad iyo aad u tiro badan dibadda ku dhigtaan, laakiin sidaa awgeed waxaan sheegaynaa madaxweynaha qaranka jumhuuriyadda Soomaaliland wasiirka waxbarashada inuu wax ka soo qabto arrinta. Sabiixi Cabdi iyo wasiirka waxbarashada, waxaan leenahay in iskuulka dad arday badan baa ku dhigtay dibadda, waxay u baahan yihiin hooy ay ku dhigtaan iskuulka. Waa Maxamed Gumburi, muqbaayaha caalamiga Star TV, degmada Garadaga.